waataa in iska laanahay kulbo ki meel dabada saare ku bogsada laga fujin kari laayo ee kale isaguna u soo hareelayaana markuu ku fariisto oranaya ki kale baa uu ku dhagaana waan ku dhagay muqawimka labaad waxa uu ahaa oo dawladda rasuulka ay ku asaasnay sallallahu alayhi wa sallam ummadu dhisay nabiga bana umma ummad buu dhisay nabiga oo ku tabaca oo ku dadaalayo siyaabaan soo socda ayuu dhisay ummada ugu horeyn tarbiyuu siiyay ummada dadku tarbiyada kama soo haraan qofka noloshiisu waa kolba sida loo dhiso hadduu qof yahay qoys yahay ummad tahay kolba sida loo bineeyo wey tacab bay dadku u baahan yihiin nabigu tacab buu geliyay calayhi salaatu wasalaam tacabkaasina waa ka keenay 13 sannadood oo uu maka joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam ummad buu dhisay ummaddii baa dowladdii hinjiso hareeraha qabatay 10 sano ee dambe iyo intii ka dambeysayba 23 sano uu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam marka isbeddelka mucjisada lala yaabay gaaliye islaamba ay la yaabeen waxa uu ka yimid rasuulka sallallahu calayhi wasalaam waxaanu ku wareegay ummaddu dhisay ilaahay baana uga markhaati kacay noogumanan nabigana ugu mana sheegtay saxaabada إلهي بأوحره هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين إلهي إله وإله دغدا إيدسي رسول بويدين صادر إيدسي إيدين براي قرآن كا سيد الله أخري سيد الله فسر أيو بحكوشرا ويزكيهم علم هذا حكو فسرا ويربيهم كتابك هي السنة داسو كو تربية النبي عليه الصلاة والسلام بكاسة اسكرد لغا قبيالة دو دي يدنوه دي قاركا وحيبا ويتورا معان كده عمر بن الخطاب كمر خاتكا عيوح الله يعرف الإسلام أما الله يعرف الجاهلية ولي معانك إسلام كما قراني قف كان جاهلية دي صومر إسلام كوح الله يا أبا بيدان جاهلية دي صومر إنو كل شيء مركو يما دبولها إلا أن دبكا نينك صومر قراني كليل كيس marka intii hore baadi bay ku sugnayeen rasuulkaas markuu u yimid bay liibaaneen ay aayadu noo tilmaamays marka tarbiyadaas uu siiyay tarbiyaduna waa ta dadka kala duuda tusaale yar bay soo qaadanay mid walaalaheena reer Falastiin ee la garaacay la baabiinayo laba dhinac bay ka degan yihiin inta laga haysto qayb dawa halkan difal qarbiye iyo raamala iyo meeshan la yiraahdo qaybna waa qasa عالم كيولم غسول دغالمايا قولدان kale waa laga soo bayray sida qoladan u dagaalamayaan umad dagaalamayaan waxa dhaba inaan isku tarbiyad ahayn dadkaasi masaajidka ka soo baxeen jaamacada ay ka soo baxeen madariska ka soo baxeen inta hoggaaminaysa iyo inta hawsha wada wa ahlul quraan bay u badayn sida ka aragtay khutbadahooda iyo qiroyinkooda marka dadku marka ay tarbiyada qaataan تربيته لبا ريموت بي فايدينيس وانا تلال وانا دواء قفكه وخا لا وخي ويرر كو اها عدو دونيه بها هذا تلال بي كقبان ددك تربيهسني وخي كو دحانا دوي كا هيستان اذا مركا صحابدي رضوان الله عليهم والنبي دولتي سن كو ديساي تربيته سي قبين مركا امدين واي لا تربيهيا وخا لو تربيهينا دينتا الهي با اوغو مودان marka waligaa ayay lahaa ilaawin hadaad madaxti iyo hadaad waalidta iyo hadaad mucallim tahay dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummadaada diinta ilaahay inaad ku rabayso oo dhaqaalaha u badan la geliyo oo xiisaha u badan la geliyo oo shaqada u badan la geliyo arrintaasi aad bay muhiim u tahay qofkaasaa tirsan qofku laba dhinac buu ka kooban yahay jir iyo ruux ruuxda dee cunnada iyo nasashada iyo dawada dhisa ayaa jirka dhisa baan leeyahay ruuxdana diintu baa dhista qofka ruuxdiisu dhisantu maala ay noo tirsan qofka ruuxdiisu ay dhisan tahay ayaa tirsan oo ku talagalay marka taasi waa tuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula dadaalay saxaabadiisa wuxuu kula dadaalay oo jiilka dowladda dhisa kula dadaalay tasxiixul mafaahiim in mafhuumkooda uu saxo oo siday wuxuu arkayaan iyo siday wuxuu qiimeynayaan mararka qaarkood korka hadlayaan nabigii baabaad moodaysa ama waxyiinay ku hadlayaan baad moodaysa
boqortooyinkii lala dagaalamayay boqortooyadii waliba bariga Bershiyan ama reer Faris raggii u tagay ee mujaahidiinta ahaa waxa ka mid ah Ribciy ibn Caamir. Hadalladiisa marka aad eegto sharax badan bay u baahayn. War Carabay maxaa noo kiin keenay buurkii reer Fariska madaxa ahaa? Habal nimanka igu yeedhay waa kuwan carabti soo duulee. Wuxuu arkay halkoodii loogu yimid sanka laga galay, heedad dawna ay ku jiraan. Dee wuxuu yidhi waxaan u nimid saddex kelmadood oo qaaliya buuriyo. وحنون من لنخرج العبادة من عبادة العباد إلى عبادة الله مقالة ديس على معنى قول تتكويس أطوان صدانه سيئتا أي وقب حانو إلهي أي أصن مانا أطوان موضى النقضان ولنخرج الناس من ضيق الدنيا إلى سعتها تتكو عريدي بي كتشرا مركا الدين هاي السنين أنو كسار نوع أتو يدا واسع إذا أنو صار مركا الدين تراعا ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام dadka diimay ku dhaqmayaan jawr iyo xaq darro ay kala kulmaan inaannu ka saarno cadaalada aanu saarno qofka mafhuumkiisu sax yahay halku u socdo wuu yaqaanaa iyo wuxuu u nool yahay buu garanaya idan marka mafaahiimtu u saxay nabiga kaleey salaatu wasalaam ila daayirteen iyo madaxdeen iyo mutaalimiinteena mafhuumku u saxmana wax badan toosi maaya intuu qofku aaminsan yahay shisheeyaas inuu yahay ka lagu dayanayo ka isagu mudan isagu uu yahay qof mutakhallif qofkan muslimka ah oo dib dhacay isagii dalkiisu ma xun yihiin halka indhaha la siiyay geelu ma af dhiga hadii uu hela arko waxa la yiraahdaa uu maxay uu hiir raacay baa la soo ma marka dadku hiir raaca waxay kaga bixi karaan iyo hiir raaca in mafhuumka loo saxo oo ay ka talaalan yihiin waxa soo weeraray tarbiyada qaba wuxuu nabigu kaleey salaatu wasalaam dawladdiisan gundhigu ahaa oo muqawimka labaada dad uu ku sameeyay at-taakhi wa taaliful quluub oo walaalay qalbigoodina uu isku xiray halkii qabyaalada ku walaalahayn way ka wareegeen markaasay iimaan iyo islaanimo iyo diin iyo jacayl ilaahay daraadii bay ku walaalowdeen taakhi buu sameeyay taakhi qoladii madiina markii ay isugu tageen asxaabtu reer maka iyo reer madiina iyo qoladii maka sii joogay qolo walba waxa ugu horeeyo nabigu siinay waxa waa qulubtooda inuu isku xiro walaaleeyana ilaahayna subxaanahu wa ta'aala taa inuu isagu waafajiyay wuxuu soo waxa uu raalow anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim walakinna allaha alafa bayna haddaad adduunka wax yaalla oo dhan isu keeni lahayd qulubtan isumaad geysay laakiin ilaahay baa ku heliyo isu geeyay marka dadkeenu si ay dawlad sax ah u dhistaan oo miyir qabta oo aan loo warwarin qulubti hala baadi doono labada qalbi hadday halkan ku wada tukanayaan ay kala jeedaan laba qaaradood bay kala joogaan hadday laba qaaradood kala joogaan oo ay wada jiraan habeen iyo maalinba way wada joogaan dadku sida quraanku aad inoo barayo qalbigu ha tamariyaa marka qalbigu dadka muslimiinta qalbigooda wax kastaaba kala kaxeeyay markuu qalbigu sii kala jeesto waxay wada qabsan karaan ma jiro laakiin quluubta waxyaabo cinaayada siiyuu nabigu ku dadaalay bay ka mid ah sallallahu calayhi wasalam waxa uu jiilka u dhisay uu sameeyay tacaawun waxa la yidhaah tacaawun iskaashi qofna keligiis ma bixiyo meel kastaba ha joogo kaaliya islaam beledia baadiya ku yar iyo ku weyn qof waliba tacaawun buu baahan yahay tacaawunkaasuu ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ku tarbiyeeyey ilaahayna uga markhaati kacay qolaa hijrooda ilaahay daraaddii bay u hijroodeen in badan asxaabta ka mid a madiinay tageen oo makay ka qaxeen iyadoo diintooda la qaxaya halkaa markii ay tageen siday asxaabtii reer madiina u soo dhoweeyeen qur-aanka ilaahay uu ku amaaray waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون قف آيات كأقرانا التفسير كوذا وإلهي وإلهي أمانيا أدوما مدينة شوغة وأصحاب النبي أولا له سورة وي أو إحياء هيستانيغا كور رئيسيين أذكوا إننا قانا وحيون نعبين قحونتيغا إذا ما لا كسور رقان ستا
waa la diidaayo waa la durkiyaa waxa la yidhaa kuwanaada dalkeenni iyo duyadeeni nagu ciriyay laakiin sidaa ilaahay uu sheegay bay u soo dhaweeyeen wuxuu nabigu ku rabeeyay calayhi salaatu wasalaam jiilkani si uu dowladdan hareera u qabto u hinjiyo atanaasur inay isu hiiliyaan oo marka kaacado helo aan lagu daawanin ilaahay baa wuxuu wa in istansaruukum fi ddiini fa calaykum annasr hadday ilaahay diintiisa daraaddeed gargaar idinku weydiistaan u hiiliya sidaasay saxaabadu ahaayeenoo qof walaalkooda oo cadow dhibayo cidhiidhi ku hayo oo uu dulmiyay laguma eegi jiray wax lala yaabaabahay bal way la yaabeen asxaabtu markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga sii waramay asxaabta wakhtigan aynu imika joogno oo ihi waxaa dhici doona wakhti oo ummadaha shisheeye ay isugu kiin yeedhan doonaan haddaa muslimka tihiin kadibna sida inta miiska wada fadhidaa xeedhada ay cunto la idiin wada cuni doono asxaabtu madaxay qabsadeen oo way yaabeen oo waxay yidhaahaan awa min qillatin yaa rasuul allah maalintaa miyaanu yarna ilaa marna laga fara badanyun baa saa naloo jiraaye maya buu nebigu laa laakinakum quthaa-un ka quthaa-i sayl antum kathiir waa badan tihiin xumbada daadka oo kalaa noqoteen marka sidaa caalamka u eegta caalamulislaami iyo halka lala marayo iyo iyagu say isku yihiin waa misdaaqu qowlihi tacaala qowlihi qowli rasuuli sal allahu calayhi wasalam hadalkaa nebiga runnimadiisaad garanaysa laakiin wax lala yaabaabahe qof muslima oo gaal qabsaday in lagu eego bal taariikhda haddaad dib u raacda taariikh alislaami ciidamo dhan baa dowladdii islaamka ninkii madaxda ahaa waxa uu u kawinay oo u abaabulay 19,000 ah gabadh la yidhi meel bay tolaaya ka tirtay tolaayad maxaa ahayd waa islaamaada islaamkaygii waa muctasimaa ninkii madaxweynaha iyo dadkii muslimiintaabay u baaqaysa markaasuu kale haddii baaqaa dumarkeenni iyo maatideennu ina soo gaadhay meel aynu fadhinaa ma taallee cadowga aan ka dhicinno marka tanaasurku waa muhiim waa sheegaya waa shayga sheegaya gacaltooye iyo tolnimo islaam inay jirto tiina waad arkaysaa maanta waxa uu ku asaasay jiilkaas ama gundhigu ahaa tashaawur waxaa la yidhaahdaa wada tashiga waxay ka wada tashanayaan danahooda caamka ah dowladnimada diinta iyo dowladnimaduba ka way ka yihiin qur-aankuna wuu ku ammaanoo ilaahay wuxuu wa amruhum shuuraa baynahum waxaa sifooyinkooda iyo wanaagooda ka mid ah arrimahooda iyo dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo wadajirkooda way ka wada tashadaan oo waxay og yihiin xilka caamka ahi inuu ka dhexeeyo on cidina la dhalan oonay gaar u lahayn ayay og yihiin wa shuraako labada iminka qofa sharkada wada lihi dee midi degta iskagama qaato jeebkana kuma rito haddii midi iska qaato idhaahda intiina kale ay dhagaysta uun anigaa meeshan ka talinayo khasaare iyo faa'iidaba idiin sheegaye kalarkaa lagu soo dhigaa waa la qabsadaa dowladnimaduna waa saasoo kale waa wax waa hogaamintii iyo dantii iyo maslaxaddii dal iyo dadba iyo diinba oo shuraako lagu yahay marka tashaawur buu nebigu baray saa qur-aankuba ku ammaanay waayo ilaahay isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ihi washaawirhum fi lamr kala tasha arrimaha aduu go-aankaba aada yeelatid marka dambe markaa wixii masaalixooda ah ka dhexeeya dowladdaasi ay ka mid tahayna saasuu nebigu ku tarbiyeeyey taasina waatay ku horumareen oo tashaawurku had iyo jeer wuxuu dhalaa tanaasul buu dhalaa dadku markay wada tashadaan walaalkaaga wax kula la atila walaal maxay kula ti insaanka waxa dhargiya maxay kula ti qofku kama noola caloosha laakiin wuxuu ka nool yahay caatifadii iyo caqliga marka caqligiisa haddaan lagu ciyaarin la qadariyo la yidhaah hebelow maxay kula tahay udhaa waxaase ila ti oo aduguna aad tidhaahda anna waxaase ila ti maxaynu yeelnaa haddaba taadaynu u tanaasulaa laga yaabaa oo ku idhaahdo waad fiicantay kol haddaad ila tashatee bal sidaa ay kula tahay laftigeeda aan ku wadno ilaan maad tasaynina waa taa aynu iska laannahay kolba kii meel dabada saare ku bogsada laga fujin kari laaya eka kale isaguna u soo haliilayaana markuu ku fadhiisto uu odhanaya kii kaleba dee uu ku dhegay anna waan ku dhegin ilaa waqtigayga aan dhammaysanayo waxay noqotee wax laysugu aaro idan marka qadiyatu tashaawur dadkii ama jiilkii dowladdan hinjiya hareeraha qabtay adduunkoo dhan gaadhsiiyey loo aayay tashaawurkaasi gundhig buu ahaa waana ammaano ummadeedo ay wada lahaayeen ay ogaayeen waxa uu ku tababaray waxa la yidhaahdo attaqadumu ila alamaami waliktifaau dhaati inay dadku noqdaan dad isku filan horan u socda
دين يدوي يبقى هرمرة أيو نبي كتب برا جيل كاس مقوم كوه هاد ولديس سيانة الشيء همرتي وقول نقارن أي نقدان كويس كفلا يقع طبقا لقوله تعالى إلى هذا الكيس هرجلنا يا وأعدوا له ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم ديار قربوا إلى هاي ضد كفر وح الله وحي أود إلى ديار صلاة يقادي ذي ليان سيا عدو يا منافق وعب سجليان سيان عيدي أسوة هويسنين وايا وح مقومات كودا وحيابا أساسي وأمنها كميدا أمنقنا مي ماد إلى أدوود يلاتو أمنق وحو إمان كراهد أمنق وحا لقو إلى ليا وقو مهم سنوين أدوود ليلا وايا أمالها إسكهر جيدان التدافع كوشرتان مركا أفق الله يسافر نافتا وحا إمانا يمحو نيالي كرا محو سينا قادي كرا وحايا وحايا وحاسو نيالي كرا دهب دبان كفير سن وحبي إنما يالي كرا كسعو وهو شوشين با إمانيس سببتا درادت با إلهي ومديس إيا أهل الله إيا أفرين أوادي يا شعب إيمانك إيا هنونك الله ذا هدان أواد لهين ميل قاري ماهي أوادنا هدان إيمان لهين وحفي إفسادي ساه لابد أسو إلهي إسلا دونت سي إصلاح الله هلا وإنو إيمان شراء أوادي هكيس وآنا إيمانين أواد بلا إيمانة تسانا وفري رب أمضى نبي قنواه وقاسم عليه الصلاة والسلام مروا البهوب كان للسمي سنة وحلقه رمري قرشها عدك استقى قرشئي النظام كانت نبي قواسورده ويسنة عليه الصلاة والسلام تقال والبا أصحابت ولدت الشنة وحورنا يمحايد لتها مركا قفك فكرة عجيبة كيرا دولدها إيا بقرطويو إنكا يوحان هر الله أرق لغا كيرا مورن جروا روحان واوحي خواتشها مورن أينيني وحونا أكسن بات كنتي بورانية أصحابي بقى مركي للدقال قال النبي عليه الصلاة والسلام وحونا أنه وطان فارسية ما لها إن دولتها وهوين مركا عاد وصارنا وقب بذيها إنت أصارنا قد كقودي جرن ونسكحري جرن سلمان الفارس بورانية فكرة وانا أكسن ويا هلا قضي بولي إساق اللفتي سيابا قضي النبي عليه الصلاة والسلام مورانين أسكر عاديات هذا أقونتي سباني وبطنين آير اسكتشو فكرة ده هلا قاتو هنال فريبوي وتيلا مريو هاي بدر بانين أصحابك كم ذي مركي علك الدقي عيدا كأو ترتيبين النبي يا وحول الله هل كان موحي بعد كدك تمسى سدى كلا نقاط ما هو إلا نقاط تقول أنت بس استراتيجي ما هي هراء نور قاس النبي وعلك بيها عن عدو كدقنه سينجو أي نبي وهلا يجنا هرات كودله رصاصي هرات بهلي دهنا وكاتب النبي عليه الصلاة والسلام كاتقدم لأنت وهل كلا ينجاه لا يمان لعكت إنه ما كوا قيلين أما كوب حين إنما ملك لا أفاس إذا هي إسراف حتى إنه قصة ما يستن لهين رقالة حتى إنه قصة ما يستن لهين بيرة وحين عنا يهب يأمضى إن أقنتوا ذا لقوم مال جليه استراتيجيات وإنت ويكونك سنا له أرن كان كهرئي أدونك بالعالم الإسلامي ما أنت وهذا قارك يوم مرة قال يرانا لا أقول قال بدم كشرة هذانا ده نظام كلاجات كذا ما أنت هو نظام كعرق قوته هو وين الله سمايستي هي نظام كعرق تداني تدا إذا عيدا كودا بيسوي ما نبى ودلال كودي يسكت شوكم بعرق يسوي كاتاجي ماشي أشوك تبوا تكفر دنايس حاجة جودي ذي وحودي ذي تقدم الآن إلى ماذا فعلة إلى مراكبته إلى الدباب ذه بيسمايستنا ينضط كمسلمين تي أنت لاجات كانين